وفتي هوغامينيو غودوميها بارلمان كا سوماليلاند باشي محمد فرح او اي وهيلينيان بروفيسور احمد اسماعيل سمتر جنده عيدمدا بيلتريغ يو بوليس كا سوماليلاند غودوميها غوبل كاسول ايا غالي ديغان كا توكارق غوبل كاسول ايغونا بوقدي جيدو هوراي عيدمدا ميلتريغا سوماليلاند كو سوغان يهين وحان هلكاسي كلمدا كا سو جيديي تلياشا عيدمدا وحان هادلودي كاميدها magaalada waa too aragteen 7 kilometer iyo magaalada iyo halkan isku jiraan anaga iyo ciidanka naga soo horjeedana 7 kilometer baan isku jiraa gudqaboob la yiraahdo tuulada xagga naga xigta 7 kilometer baan isku jiraa marka burca laga soo qaado ila halka aan joogno 22 sano aan ku nimid 22 sano aan marba meel soo degan waa burco la soo qaado international community halkan ay ogol yihiin in madaxweynaha amerika uu naga soo nagu siiyay bal waxa haray ha haro laakiin intaasi ka dib gudoomiyaha gobolka Sool ayaa isna halkaas kalmado ka soo jeediyay ugu dambeyn inta dibadeed warbixinta ciidanka jananka bixiyay midna gudoomiyaha gobolka guud ahaan waa nabadgelyo gaar ahaan deegaanka Laascaanood iyo degmooyinka kalena waa fiican yihiin waxaanu naa oo xoolaha iyo dadka haddii hayaana ma jiraan waa ilaahay mahdi mashruuc fara badan oo jananku qayb ka dhawaajiyay ayaa hadda gobolka socota oo xukuumadu ka wado gaar ahaan magaalada ama deegaanka Tukareed haddii waxa ka soconaya saddex mashruuc oo waaweyn oo ay ku baxayso lacag ilaa $700,000 ah MCH key ama central key loogu talagalay hooyadii dhalaanka madaxweyne ku xigeenka ayaa noo dhagax dhigay maantana waa dhameystiran yahay ugu dambeyn gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliland iyo sidoo kale professor Ahmed Ismaaciil Samatar ayaa halkaas ka hadlay anigu intaan ka aqaano dee adduunyada iyo dhulka aan joogay 19 wadan baan jaamacadooda ka hadlay ciidamo amba bilaysan noqdaan ama military ha noqdaan meel walba laba amuurood bay u taagan yihiin mid waxa ugu horeeyso waxa weeye daafac wadante hadka wadanka inay daafacaan iyo nabadgelyada wadanka gudahiisa inay ilaaliyaan taasi waa ta halkan idin keentay oo de mas'uuliyadda aad garanaysaan halkan idin keentay dadka reer Soomaaliland inta wadanka joogto oo de gudoomiyuhu oo aad uga warhayo iyo inta iyada kumanaanka ah ee dibadda joogta boqolaalka kuna dibadda joogtana aad iyo aad ayaanu idinku mahadnaqayna nabadgelyo aan daafac lahayna waa la iska soo jiidi kolka peace through strength weeyi waxaynu isku ognahay idinkuna aad noo sheegteen marka allah idin la jiro aad iyo aad kashka iyo laabta ayaan anuu idinku farxay waxaan salaam idinka sidaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland madaxweyne ku xigeenka golayaasha baarlamaanka salaam baan idinka wadaa iyo mahadnaq idin mahadnaqayaan meesha aad taagantihiin iyo meesha aad dadka aad dhiigiina u horasaan halka aad joogtaan bacaadka aad ugu dhaban adeegsan aad iyo aad baan idinka mahadcelinaynaa madaxweynuhu wuxuu ku baaqay xabad joojin wuxuu ku baaqay nabad qoladan reer midug waxay u yaqaaneen haddaad tiraaho war nabad iyo aan nabadno dagaalka joojinno waxay u yaqaaneen daciifnimo u yaqaaneen nimo laga baqay ayay isu qaateen maalmo dhaweeyd madaxweynuhu hadlay waxay yiraahdeen hajar keela cunti cabaata madaxweynuhu nabad buu ku baaqay maaha macnaheedu nabadda lagu baaqay waxa weeye dalkan inuu joognaa waa dal Soomaaliland lagana tegi maayo waan ciidankuna waa joogayaa cid kastana waa loo sheegay Mawlid Cali Star TV Laascaanood.